kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo caalamka wararka ugu dambeeyay dunida akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kasta aad joogtaan waa horfadhi media iyo waliba barnaamijkeenii ku saabsanaa muslimka oo dhan maanta taasaan u baahanna dhig joojin baan u baahanna waayo dhibaato badan baa muslimka haysata dhexdoodii baa la isku diray dhibaato badan baa lagu furay waxa weeye iyagana caqli ay isku gartaan hadda ka horma ayna yeelan madaxweynaha turkigana aad iyo aad baan isaga qulliisay ugu duceeya mar kasta oon dhahaa ilaahay u cadowgiisa jebi maadaama uu cadow badan leeyahay oo ninka kaliya maanta muslimka u taagan yahay cadow badan buu markaa leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryayaa muslimiinta sida maanta ay mowqif u wada istaageen ay u midoobeen dhaqaalahana uma hayo inuu kuuriyada waqooyi weeraro marka waa iiraan tahay yar inuu iska baxbacsado oo waxba soo gaadhsiin kareenin iyo dee nimanka maalin walba dhiig baxayo oo dhiigoogii maalin walba magaraansa la jaqaayo abaysadaas iyo masaskaasi jaqayaan